arrimo sharafeedkan maanta ay u sameeyeen madax dhaqameedka gobolka awdal ayaa wuxuu daaranaa mid guud ahaan iyo isbarasho soo dhoweyn ay ku maamuusayeen barasaabka cusub ee gobolka awdal maxamed axmed caalin tiim baro suldaan cabdiraxmaan jaamac dhow suldaan ibraahim jaamac samatar iyo suldaan maxamed xasan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ayaa iyagu hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq halkaasi uga jeeday barasaabka halkan maanta waxay hadhima sharafeedkan wuxuu daaranaa qayb soo dhoweyntii ka mid ah oo maanta halkan duqeydii qayb ka mida siba intii badnayd inaad maanta halkan aada isku barataan isagoo garabkaagana ah kuna garbinaya meyirkii magaaladu saleebaan wuxuu ahaa maanta soo dhoweyntii qayb ka midaba ahayd qada sharaftan maanta hadhima sharafeedka halkan maanta kugu sameynay guddoomiye aada iyo aada iyo aada baan ugu faraxsanay ajiibka aad iga ajiibtay guddoomiye halkan waa awdal waa magaaladii buurame ee tilmaamaha badan lahayd inaan dhaqankii haddaan nahay dhaqankii gobolka haddaan nahay in lasoo dhoweeyo oo intii ola istaqaanin oo istaqaanin inta cusubna ay isbartaan barashadaasay ayay daarnayd waxaan leeyahy guddoomiyaha sidii horeba laguugu sheegay ee hore loo sheegay dee nin cusub ma tihid shaqadunbaa halkan aad ku cusub tahay barasaabnimada laakiin si kale uma cusbid marka waxaan leenahay cuqaashii intii ugu badnayd ee salaadiintiiyo maanta halkan ay kula fadhidaa waxaanan halkaa ka caddaynaynaa oonu ku leenahay guddoomiye waxaanu diyaar kuu nahay inaanu kula shaqayno inaan wada shaqayno waayo shaqada badan cidda aad la yeelan doontaa waa cuqaashiya salaadiinta maadaamaan wasaaraddii arrimaha gudaha ka wada tirsannahay ragga nabadgelyada iyo waxa dhaoo dhan aad kala shaqaynaysaa waa ka talagii qaybsane waa cuqaasha maanta waa isbarashada iyo soo dhoweyn weeye guddoomiye gobolka lagu tilmaami maayo oo gobolkii horumarka oo gobolkii waxbarashada oo gobolkii lagu dhisay dowladda somalilan cidi kaaga sheekeyn mays gobolka waa taqaanaa waa kan in abtigay ama ina kan abtiga ahaayo gobol wadacdeen waa adigii sheegay waa gobol aada u taqaano yaa dhowr burki loo dhigo gobol waa gobol aad aada u taqaano marka waxaan leeyahay gobolka horumarka ha laga wada sheekeeyo geesta kale barasaabka cusub ee gobolka awdal ayaa isagu ka mahadnaqay harimo sharafeedkan ay maanta madax dhaqameedku ku maamuuseen inaa ugu soo horeysaana waajib baydun ku ahaydoo dad isku wasaarad ka tirsan baynu nahay barasaabku siyaasadiisoo dhan waa xuqaashiya sultaankaba inuu dadka halkaa ka galo albaabkii aan dadka ka galaabaati aada baan idinku ammaanayaa aada baan idinku mahadinayaa kolley howlaha xuqaashu aadna looma dareemo waana kuwa ugu howl badan waa shaqo joogto oo aan iyadu fasaxba lahayn sa ay tahay haddana waa shaqo aan guna wanaagsan lahayn deb dhaqanku berigii hore soomaalidu sultaanka iyo waxaan kasa waxaa jiray xoolo sada layla waxaa la odhan jiray orda sultaanka ha la xooleeyo iminka isaga in wax laga doona maayo waxba loo dhiibi maayo caaqilkuna kaba sii daran magtii keenu baa la odhanaya hadduu la doono waa loo xidhaya ciidan waxuma dhiibto waa dhibaato somalilan oo dhan haysata haddana hogaan rasmi oo jira iyagun baa jira waxaa leeyahay waxaan kaloo dhama waa tambareeri hadduu madaxweyne noqoy waa tambaroori wuu iska tegi hadduu wasiir yahay wuu iska tegi barisaab wuu iska tegi mayor wuu iska tegi taliya wuu iska tegi shaqada kaleya joogtadii waa cuqaal iyo salaadiin waa taa dhaqankuunbaa joogtaa khayr badan baadin rajeynayaa waxaan hubaa intaynaasu haddaanu isgarabsanno oynu dhan wada jeedno inaynu wax walba ka biyo keeni karo saasaan inu isku dayeynaa inagoo isku duubay inaynu meel walba duuduub ugu dhacno dubihiinu markaa meel walba u maraya anna waxaa idin ballan qaadayaa qofku dee limit buu leeyahay xad buu leeyahay awooddiisu inta awooddeeda inaana waxba idinkala hadhin idinna waxaa idinka filayaa inta taagtiin ah inay la garab gashaan waa mahadsantiin shaqana way noo joogto ballankiinuna wada xafiisyada hasha allah waxaanu soodhanayno arrimaha qaarna kor baa loo yidhahdaa qaarna hoos baa loo yidhahdaa howlaha intooda badan hoos baynu soo odhanayna axmed ciiltire wararka warbaahinta s b c boorama